ايدو مالمي لغا سو قد بي سامين تبانو كوي شقيبا بدنو كمي ده شعب بيغا كورا قن مغالا ده برعو شوان بيو ديگان كاسي کا بلاب مي ازا مر كان ايسي سو ترايسو اترا ده دي مشاد يسي دو کرا داد که اسبتالا ده او يالا احليغان حالا دو ده عفما دلا تعاليو ايا واحدان که کلاسا اونا يد ده للا حدي ده سيدي شوان كاسي آنوغا قد بي لحين مغالا ده برعو اسا مر كان اوكو فافلين مغالوين که کلاسا مالي لان حال كاني واحرون تا دولا ده اسا مغالا درگيسا اسا كاسي وين لوغا درمي دق دقاقيا لحدي ده sida mas'uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Dargeysa ugu diyaar garoobeen in laga hortago wax kasto keeni kara isla markaana sii faafin kara isla cudurka shuban biyoodka Cabdiraxmaan Maxamuud Cayde Soltelko duqa caasimadda Dargeysa ayaa warfidiyanka intaa kadib la hadlay isagoona walaal xoogan ka muujiyay inay cabsi ka qabaan in xilligan Dargeysa uu soo gudbo waxaanu fariimo iyo digniino isku lamaan u diray biyoolayaasha magaalada Dargeysa iyo shacabiga isagoona uga digay inay ilaashadaan fayadhowrkooda ko waxaan joojinay waxa laaliyo wixii biyeey laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi waxaan leeyahay haday noqoto gaari xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo haday noqoto booydaha dhijaamaha ka dhaamiya maanta laga bilaabo cid dhaamin karta ma jirto saan umadeena uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun waxaanu sameynay inaanu muxuu ahaa ceelkii een awbakhadle aan weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abiyan aanan u soo dhameystirnay qalabkiisii iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka jarmalka ee muxsinka ee muslimka halkan loola jooga waxa een ceelkaas laga dhaamin doonaa biyaha waxayna noqonaysaa ceelka iyo een taweyne cunbaweyne daa salaam halka laga soo dhaamiyo afarta katrool wax la dhigi doonaa kolorinti maamul wixii looga baahnaa inay muxuu ahaayay in biyaha lagu sifeeyo biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyo dhijaan amba meel dhaama lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheeda yaala ku yaala hadday ka dhaamin noqoto ka qurcadheenka siina wax ku jirin ka jirjigayo iyo meel kasta oo xurfad biyeeda oo magaalada Koonheega biyo lagama dhaamin karo xanuunka wadbaxda wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay hayaan anaguna saddexda mashiin iyo wixii kale la baahdo inay magaalooyinku isu gurmadaan waan ugu tabarucaynaa waxaanan leenahay saasaanu maanta idinku soo diri doonaa haddii aan la yiraahdo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa.